door wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba waa jimco lixda bisha abril sanad kuna waa laba kun iyo sideed iyo tobanka idaacaddeenna duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa halkan si wadajirina kaga soo jeedinaya nuur xasan nuur iyo anigu ah ibraahim xasan daanduray qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda duhurnimo ee dhallinyarada maantana waxaa ka mid a ninka wargalla leeyahay waa inaan been sheegin marka waa lagu kalsoon yahay baa lonaya niman nin xogaali wuxuu igu yidhi ilaaha warka iyo sorska ayay xitaa sheegi jireen meeshay ka helaan iyo siday u helaan tifatiro miiran bay ahaayeen oo idaacaday ahaayeen suugaantaas laakiin waxay noqotay qaybta ugu muhiimsan gaar ahaana gabayada oo warka laysugu diri jiray cusbaan cabdinuur oo aqoon dheer u leh dhaqankii hore ee soomaalida waxa uu ka warramayaa sidii ay bulshada soomaalidu wararka u kala heli jireen barnaamijka sugayaalka dhaqanka ayaadna ku dhegaysan doontaan heesaha aan idin haynana waxaa ka mid ah sidoo kale xubintii ciyaarahana waad maqli doontaan marka hore isku soo dhowaada warkii dunida garsoore maxkamadeed ayaa amray in madaxweynihii hore ee dalka braziil luis inacio lula da silva inuu cadaaladdii isu soo dhiibo wixii ka dambeeyay galabnimada maanta oo jimco ah si uu ugu bilowdo xabsi 12 sano ah oo lagu xukumay warqadii lagu soo xiri lahaa ayaa lasoo saaray saacada kadib markii ay maxkamadda sare ee braziil ku gacan seertay codsi uga yimid lula da silva kaas oo ahaa inuu xabsiga bannaanka ka joogo inta uu racfaan ka qaadanayo xaakim ka tirsan dowladda federaalka braziil oo lagu magacaabo sergio moro ayaa amray in uu da silva iska soo xaadiriyey maanta xabsiga magaalada curibita ee ku taala dhinaca koonfureed ee braziil wuxuu sheegay inuu da silva siinayo fursad uu lugihiisa ugu yimaado xabsiga oo maadaama uu yidhi uu madaxweyne ka noqday dalka braziil da silva ayaa sanadkii hore lagu helay dembi ah in uu laaluush ka qaatay shirkado dhinaca dhismaha ah laakiin da silva ayaa eedahaasi musuqmaasuqa ah ku tilmaamay kuwo la siyaasadeeyey maxkamad ku taala kuuriyada koonfureed ayaa 24 sano oo xabsiga ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi park guinhe kadib markii lagu helay dembiyada musuqmaasuqa iyo kutagarfala guudeed baarka waxaa kaloo lagu xukumay inay bixiso ganaaxdan in ka badan 16 milyan oo dollar baar guinhey ayaa waxa ay haysataa muddo 7 uun xukunkaasi rafcaan inay uga qaadan karayso iyadoo horena ugu adkaysatay inay beri ka tahay dembiyadaasi lagu soo oogay ayna tahay dhibane argoos siyaasadeeda madaxweynihii hore ee kuuriyada koonfureed park guinhey ayaa waxaa talada laga qaaday sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay dalkaasi ka dhaxeen banaanbaxyo isdabajoog ah oo lagu dalbanayay inay xafiiska ka tagto duhur wanaagsan dhegeystayaal halka aad warkaasi kala socoteenna waa v o a washington barnaamijkii sooyaalka dhaqanka ayaa inoo soo socda goordhow balse marka hore aan ku bilowno magaalada muqdisho wararka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay meel u dhow isgoyska kilomitr 4 ee magaalada waxaa haatan khadka si toos ah ugu jiro wariyaheenna magaalada muqdisho cabdulqaadir maxamed cabdulle cabdulqaadir duhur wanaagsan bal noo faahfaahi qaraxa iyo halkuu ka dhacay waa mahadsan tahay nuur qaraxan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxaa laga soo buuxiyey wuxuu ka dhacay kontrol ama xarun lagu gudiyo gaadiidka oo laga galo garoonka muqdisho dhabaha number 4 gaariga waxaa la sheegay inuu ahaa nooca loo yaqaano hada waxa uuna istaagay kontrolka askarta amniga sugaysa ee meesha ka yeel waayna ka hortageen oo xabad ayaa lagu riday intaasi kadib gaarigu waa uu qarxay waxaana ka dhashay khasaare dhaawac laba ka tirsan asgarta ciidamada gaar ahaan kuwa nabadsubidda halkaasi ku sulaa dhaawacood waxaa la ii sheegay inuu yahay mid fudud khasaare intaas ka badan maysan jirin waxaana ku geeriyooday qaraxa ruuxii gaariga waday ee halkaasi isku qarxayay
dabcan meeshan kararku ka dhacay waa meel aad loogu baara gaadiidka, waana halka looga gudbo garoonka Muqdisho ama nasimida dhaqdhaha laga gala garoonka caalamiga Aadan Cabdulla Cismaan ee halkan lambar 4 ah. Marka kararku halka ayuu ka dhacay aniga meeshaas meel aad loo adkeeyay ahayd, khasaaruna waxaa lagu sheegay labadaas geriye ku sugnad goobta in dhaawac ka soo gaaray askartuna ka warhaya karaha koorintu sarbaashin maalin oo ay ka hortageen ula diideen inuu gudbo gaariga. Cabdulqaadir, ilaa hadda ma ognahay halka uu ku socda qaraxa? Ma la sheegay, ma hadleen saraakiisha ciidanka? Faahfaahin buuxda lagama bixin oo la xiriirtay qaraxa iyo meesha uu ku socday, laakiin marka laga hadlayo goobtan ama kontaroolka gaaru ku qaraxay waa jagbaankiga ugu dambeeya marka loo eego dhanbaha lambar 4 ee looga gudbo dhanka garoonka Muqdisho. Sidoo kale halkaasi waxaa ku yaala hoteelo waaweyn oo degan yihiin dad mas-uuliyiinta dowladda u badan. Waxaa xusid mudan in dhabahaasi ama garoonka Muqdisho iyo qaraxu meeshu ka dhacay intuutaasi ku yaalaan hoteelo ka mid ah hoteelka weyn ee Jasiiro Hotel. Marka qaraxu meeshu ku socday iyo goob ahaan xog badan lagama hayo, laakiin kontaroolka uu ku qaraxay gaarigu waxay ahayd meesha ugu dambeysa oo haddii uu ka gudbay ka dhigan tahay inaysan jirin meelo kale oo lagu hubin lahaa marka laga reebo ilaalada gaarka hoteelada meelaha kale. Laakiin dhanka garoonka waa checkpointiga ama meesha ugu dambeysa oo garoonka aldaaskiisa laga gaalo. Marka halkaas ay ku qarxay waana meel aad loo ilaariyo marka laga hadlayo dhanka garoonka Muqdisho iyo guud ahaan dhabaha garoonka galo waa meel ciidamada amniga si gooni ah u hayaan oo aad loo arkay islamarkaana la hubiyo gaadiidka qaybihiisa kala duwan oo aysan ka gudbin gaadiidka aan lahayn maaragtay aqoonta loo lahayn ama aqoonsiyada ama gaadiid aan la hubin. Inta badan halkaasi kama galan marka loo eego magaalada inteeda kale. Aad ayuu u mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo inoo faahfaahinayay qarax maanta ka dhacay magaalada. Cabdulqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. door wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay dhammaantiinba. Haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii sooyaalka dhaqanka oo todobaadkasta maanta oo kale aad ku dhegeystaan barnaamijka dhalinyarada ee v o a. waxaa todobaadkan magaalada laascaanood nooga soo diray nooguna soo diyaariyey wariyaheena v o a Cabdikariim Olol. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sooyaalka dhaqanka jimcaha ee v o a oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaadka barnaamijka sooyaalka dhaqanka jimcaha ee v o a waxaa marti u ah qoraa Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waa aynu ku eegaynaa waa warka iyo siyaabaha dadkii Soomaaliyeed ay warka ku heli jireen ama ay warka u kala qaadan jireen iyo sida ay isu gaarsiin jireen. bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdulkariim, aad baad umahadsan tahay. soomaalidu waxay ahayd wada wariye, qof kasta oo xirasaamada ama qaangaari wuxuu ahaa wariye, dhaqankoodayna ka mid ahayd. waxaa weeye markii dambe warkii nin baaba laga dhigay waryaahe, warkii ugu dambeeyey ugu dambeyntii nin buu noqday warkii. waxaa weeye maamaha badan bay leeyihiin oo warka ah, horta marka ugu horeysaba inay wada wariye yihiin nabdaadada ama baridada waxay isku salaamaan. maxaa la sheega, waa war iyada lafteeda waxa la doonayaa. cawabari nabadgeli aanu kusii xalnay weeye oo kusoo hoysanay. qof kastana waxaa la yaqaanay kaalinta uu bulshada kaga jiro. maamaha badan baa jira war baa ugu gaajo kulul, yani xiisaynta warka iyo dareenkooda ayay taa ku tilmaamayaan. war la helyaaba tala la hel, haddii aan war lahayn tala ma jiri karto. war dhafoor buu ku yaallaa. marka qofka muuqaalka saaragto ama maldaqada ama deegaanka ayaad garan kartaa xaaladdu sida ay tahay. dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu ku dhacaa. warku inuu faafayo meel walba gaar ayay ku tilmaamayaan. dhagax xuste ama waxa shayga maatirka ah aanu dhaqdhaqaaqayn oo meel gaarayn ee warku ugu socodbeedan yahay ama ugu dheereeyo. waxaad maqlaysaa war iyo wacaal, dad badan baa ku wareera arrintaa. war waxa weeye waa xog, in waagii baryaaba warkiisale markay leeyihiina in sidaanu caalamiga loo qeexay imika casriga loo qeexay warka inuu yahay dhacdo cusub ayay sheegi jireen. waxa leeyihin waagii baryaaba warku sulayo dharaarti timaa daawatii kale xogaheedii iyo dhacdooyinkeedii oo kale ma laha. marka war iyo wacaal, war waa ka ardaaga laga sheego. ninku markuu ama meel ka yimaado ama sahaamiyo ama bele tago ee uu soo noqdo ardaaga ama golaha ayuu ugu waramaa inta joogta. wacaalina waxa weeye in dad badan loosugu yeedho geedka
oo marka ama golaha ku horamaysa ama geedka waa caali marka waa talo isugu yeeray beesho dhal looga seenayo een marka inuu ka hadlayno warka iyo sida warka ay u kala qaadin jireen dadkii hore ee Soomaaliyeed gaar ahaan ninka reer miiga ee xoolo dhaqatada ee miiga jooga een siyaabo badan bay warka ku kala heli jireen balka horeenagu dib u celinayna taariikhdii hore ee dhaqanka miiga ku saleysnayd iyo wareerida waad maasaatay Cabdikariim markale waxa weeye Soomaalidu sideedaba waxay ahayd war ku nool aan warka golaha laga sheegay warka geedka laga sheegay waxa dheeraa warka dabka oo kale buuraha dhixdooda ayaa xilliga xitaa daraawiste soo dhawaatay dhowr sagaal sano ka hor buurta kirir ku taala ayaa dabka laga shidaya farasta ka soo dhaqaaqaya dabadeed wuxuu soo gaarayaa ta ku taala garab iyo goomays oo daraawiska kale toogo faraskii labada farasta oo soo tagayaan kaasi markuu xogti ogaado dab ku shidaya buurta wuxuu ka shidaya haddana iyagoo raageedo kale wuxuu ka shidaya haddana laascaanood baa laga shidaya buurta Sayid Maxamed Cabdi Xasan ee durdurka u dhow dabatana faraskii baa imanaya warkii kala qaadanayaan waxa laga shidaya haddana daryeelo ku taala haddana geedan beelaha ku taala ee boocada buura wadaagteeda sidaas ku gaaray warku eel eel oo xaruntiya marka mar dab bay ahayd marka dabka la shido waa fariintii oo la arkayo kadib warkii baa la soo raadsan jiray markii baa la soo raadsan jiray sidaa weeye marka laga hadlayo in Soomaalidu waa dad badanaa inay warka helaan aad u jecel reer miiga iyo dadka reer guraagaana waxa ugu badanay markay kaamamka iyo ceelasha isugu yimaadeen ay suudiin jiray waxay ahayd waa nabadda iyo warka ku saabsan iyo daaq balka waran ninka marka la diro in waa tala dhageysan jiray ninna waa tuu ka guri jiray haye waa iyo weeye balka waran ah taasina way jirtaa laakiin waxaan loo salaayay waxaan xusuustaa inaan rabay inaan ku daro intii hore war waa khabar iyo tigaad gabigiisba waa dhacdo oo khabar iyo tigaad oo dhaqaalaha oo dhacdo iyo dhaqaale warkuba marka saasaa warka ay Soomaalidu ugu nooleed oo warku nool waahayd rag iyo dumar way heysan jireen faras suuganta ayaa markii dambe war noqotay oo gabayo ayaa fardaha loo dhiib jiray iskuma helaynin record ka duubay iyo warqad ay ku qoraan iyo qalinne qalbigooda ayay ku qaban jireen xusuus dhaqlo kale markuu gabay gudbiyo sayidku 100 meeris ah 100 kaba markii uu qayb jiray sida record ko kale waxa ma jiraan lahayn recordada memory galeeyo qaarkood loo bixiyo dhaqle aba xusuus dhaqle sidii isagaaba dadka dheereeyay oo daqiiqad ku sheegi jiray in waxyabaha sida weynayna isma loo qadarin jiray waxa kamid ahaa hebel waa wargal balka war markii la yiraahdo ninkaasi waa wargal oo dadka oo shalka taala ama dadka xoolo dhaqatada ama dadka degmada deganeeyay uu aqoonsadaan hebel waa nin wargala warkiisana waa loo qaateen wa intuba way jiraan oo dhaqankeena ay weli ka mid tahay waxaana ay tilmaamaysaa qaybaha bulshada ee dadku sidoo u yaqaan macrifada la isugu leeyahay ninka wargal la leeyahay waa aan been sheegin marka waa lagu kalsoon yahay baa looraya nimaan in xogaali wuxuu ugu yidhi ilaha warka iyo sources-ka ay xitaa sheegi jireen meesha ay ka helaan iyo sida ay u helaan tifatina miiran bay ahaayeen oo idaacad ay ahaayeen suugaantaas laakiin waxay noqotay qaybta ugu muhiimsan ee gaar ahaan gabayada oo warka la isugu diri jiray xitaa colaadda waxa uu gaamin jiray ninka nin gabayaha si uu dadka oo dhan ugu kaciyo ugu abaabulo suugaantii mursida Ilaahay siiyay dabeetana wuxuu qaadan jiray hal liyado hasha gabay marka geela la soo dhaco oo kale oo aan lagula murmin isagu iska leeyahay hogaamiye kastaa la gabayaa buu ahaa hadduu suldaan yahay hadduu garaad yahay iyo hadduu nabadoonnada ingiriiskii baa sameeyo cuqaash waa cusub tahay sahanka oo kale warboysna ahaa marka la rabo in reer la raro ama geedi aadaan ama la doonayo in goob naqla loo guuro ka waran warka halkaa laga keena qaabka warkaas uu ku tabin jiray ragii la diray ragaasi inta badan fardeyka haysan jireen waxayna sahamin jireen dhulka xitaa roobka qotadiisa markay eegayaan meesha roobku daay waran bay ka taagi jireen oo inta biyuhu qodan yihiin dabeetana waxay soo mari jireen dhul fara badan oo dhulka 10 kilometerba ama 100 kilometerba magac buu lahaa meel hebla roobka noocaas ka daaytaa waxaas aanu ku soo aragnay dad xuul ah oo la diray baa helo lagu kalsoon yahay warkooda ayaana lagu dhaqmi jiray oo saameyn ku lahaa dadko beesho oo dhan ay ku guuraysaaba ama lagu nagaajiray warka sahan ku keeno marka waxay ahaayeen dad dhaqan leh oo dowlad leh oo idaacad leh suugaanta waxay idaacdo geedka lagu dhageysan jiray gabayada gabdhaha la isku weydiisan jiray guud ahaanna warku wuxuu ahaa waxay ku nool yihiin kaba maarmin waxba yidhaahdeen war baa ugu gaajo kulul marka waxaan odhan karaa bulsho wada wariyaha ama wada suxufiya ayaa ahayd Soomaalidu hore ma iskuma lahayn halay jirin qalab isgaarsiinood oo kale dadka Soomaalida gaar ahaan dadka reer guuraaga colaadaha dhexmara waxaa jirta kelmado dadku ay isticmaalaan oo waa warmaqabto
iyo halka war laga mahayo marka warkaasi wuxuu muhiim ugu ahaa inay ogaadaan bar sida isu gaarsiin jireen ka waran marka meel dhibaato ka dhacdo ama sida ay warku ku heli jireen oo kale noloshooda ayaa ka samaysan sida warku noloshooda ku saabsana faraskaagu maanta soo fuushantaa jiraasada maxaa ka hawaad habacsantaa marka uu ku yiri kelmad kaliya saad dambaad garan yaani markii ninkii uu dhaqaaqay war buu bixiyay abtiyaashii buu doonayay inuu badbaadiyo markii uu ka dhaqaaqay ayaa ragii faaleeyeen weedii kaliyahayd ka soo baxay saad dambaad garan waxayna meesha ka soo saareen saad dambe lagu soo duulan yahay dabeedna meesha bay walaga yiraa hor diyaar garow sida arintu ay waxaan deni bay noo waramay markii la soo duulay ee ragii la waayay reeray meeshii lagu ogaa lagu saansaday laga waayayna waxaa la deni baa waramay abtiyaashii uu digay warku markaa diblomaasiyad buu lahaa taas diblomaasiyad baheed wuxuu lahaa mid qayaxan oo suugaan ho xitaa beelbeel loogu wada hadlo mid warka la isugu sheego marka waxa ay dad dhinac walba ka dhisan dhammaan noloshooda dhanna warkay ku sheegi jireen iyo murtida waxyaabaha kale laga hadlo waxaa ka mid ahaa war xumatashiil soomaalida hore maxay u yaqaaneen dadka hore dhaqanka markay yidhaahdaan ninkaas waa nin war xumatashiila waxay u yaqaaneen inuu yahay qof aan xilkas ahayn ama xilasaanbad ahayn oo war xun uu faafinaya manay jeclayn soomaalidu beenta qofka been lagu yaqaano ama warkiisa wax ka soo noqdaana waa la isu wada sheegi jiray oo qofta kooran buu ahaa xitaa anigu waa soo gaadhay magaalada laasaanadoo leeyahay hebel ahaa hebel wuu taraa wuu taraa wuu taraa waa beena waas baa la leeyahay la dhegaysan maayo lana karaamayn maayo lana sharfi maayo ninka warka xogtiisa laayana waa looga qaateen baa loodhayaa ama waa raggeedii halkadhigadaasaa jiray dura qaybay kala ahayd waa la suuday qaanay warkuna wuxuu ahaa waxa lagu tashado war la helayaa tala la hel marka xog la helaa iyo marka falanqayn jireen warkoodii oo faalada wararkaynu ka sameyno kale ay ka sameyn jireen cismaan waxyaabihii kale haatan dee dhaqan casri ah la marayaayo waa tan inuu arino warka meeshuu marayo kii horena waynu ogeen oo sida soomaalidu ay u ilaalin jireen wargalnimada inaan warka layska sheegin in ka waran warka ay sheegi jireen dadka soomaaliyeed ma u eegi jireen kelmaddaasi halka ay tegeyso war meel dheer ba ku dhaca marka la leeyahay warkaasi xitaa waxaa jirta wax leedo dhegta hadilin dhegta hadilin dhegtu waa sumcad warsi waa sumcadda ummadda habaabe oo sharafta iyo karaamadi intagiskii akhlaaqiyaadkii way sheegayaa gabadheenu guur male haddaynu waxaa samayno yacni maamuuskii iyo karaamadii baa hoos u dhacaysa ila gabdhuhu safaarada ahaa dadkii beelaha kale fogfog baa kala guursan jiray imika dadkii nin walba in adeerti buu intay burbur ku dhacay tuuladooda isugu soo kaxeen ayay noqotay marka wargaleen iyo xogogaal iyo nin lagu kalsoon yahay iyo nin aanan been ku aqoon iyo ninaan xitaa waxay ahayd wax dhaqanka iyo mahmahaa iyo murtido dhan ku jira waxay ahayd wax sida gurigaba lagama bixi jiray ilaa war dhehlo fardaa la diri jiray ardaaga iyo geedka laisugu warami jiray dabeedna waa la tashan jiray baarlamaanay lahaayeen kale gegedisan oo layado gende guurti saasoo kale dowlad dhisan bay ahayd oo idaacadeeduna iyo fardaha iyo gabayada cismaan waxyaabaha ugu badan ee la sheegaa waxa weeyaan sida ay markay warka helaan ay warkaasi u sugu jireen si aan laysugu laynin marka mararka qaarkood waxaa dhici jirtay war la soo tebiyey ama meel ka yimid oo warmaqabto dhibaato loogu gaadhsiiyo hadhow la yidhahda nimankaasi si warmaqabtaa ama warxumo tashiil lasoo sheegay bay dhibaato ugu dhex dhacday marra waa loodhan jiray soomaaha in qeybu ka ahaa colaada oo kale ceelasha oo kale daaq oo kale war la sheegay si khaldan loo sheegay in dadka xoolo dhaqatada ay isku laayaan ha way dhici jirto waliba dadka qaarna way ku talageli jireen ba waxay odhan jireen marka nin magac leh oo kale laga dilo inta beesha kale aanay ogaan ninkaasi inuu dhintay inta col la humo oo la dumo oo la abaabulo ayaa loodhan jiray warmaqabtada ka gaadhsiiya oo reerka wax geystay dad ka mid oo warmaqabta ahoo laakiin dad magac leh ku jiraan ayay dhibaateen jireen ugu aari jireen ama aano ugu aargudi jireen marka wuxuu ahaa warku warlaanba dadka qaar baan seexan jirin oo farta diri jiray war hala doono oo waxay ahayd arin noloshoodu aanay kama maarmi karin maadaama aqalkooduna yahay mid fudud oo si fudud loo rarayo oo awrtu inay haystaan geeli iyo gamaanki inay haystaan warku wuxuu ahaa waxa ay isku maamulaanba qoyskooda lagu maamulo maalin walba waxa oran jiray markii intii gumaysigu yimidna marka war tegayna waxay oran jireen wartegay saddex wartegay tiigsimaad male tusaale ahaan markay leeyihiin oo kale wartegay tiigsimaad male macnaha waa barta samirka oo kale miya mise waa warkaasi inuusan xiiso badan lahayn maxay ka wadaano warkaasi inaanu xiiso badan lahaynna mahmaaba ba uleeyihin taasay ka wadaano war laqaba xiiso male bay kuleeyihin dee warba maaha marka waxay waafaqaysaa marka qaacidada caalamiga casriga ee warku waa dhacdo cusub
marka waxay ahaayeen dad ka horreeyay baan oran karaa dadkan inta ugu badanna marka dambe suugaanta lagu kala qaadan jiray markii daraawiisu kasoo duushay talax dulmadooda ku dilayaan COVID 1913 de markii la soo noqday Ismaaciil oo waran baa la yiri Ismaaciil miro hoggaaminaya jananka ciidanka gabayga dheer iskuulada lagu dhigtay anagoo talaxnaa jaatan la soo qaadnay ku bilaabaya iyo meerka tagaya sayid sayid iskuulada darbay meesha ay mareen galabta meesha joogeen fardo sida ay noqdeen habeenkii markay saxdeen gabaygu tiriyay aroortii saankay direen geeli loo tilmaamay ama fadhii dagaalku soo dhacay waxyaabaha jira waxa ka mid ah in oo sida weyn haata looga hadlayo dadkii waa ku wanday telefoonada qaatay in ragii intay golaha geela tagaan habeenkii warabi jiray waa yaraanayaan kuwii kaamka isugu yimid jiray markay kaamka yimaadaan ee shaaha la cabo ninka cusub ee xogta iyo warka xambaarsan ninba ka soo horjeesanaya dadkina garaangir bay fadhiyaan ma wareeg dabeetana waa la digri xiranaya go'aya si aan dabciye leelahay loo xiranaya weeye baga soo dhaya halkaas aanu soo heenay weeye halka meeshe mareen iyo waxay la kulmeen iyo sida ay ahayd ayuu u sheegaya oo iska ilaalinaya inta aan leego beer ay u soo go dabeetana ama weeye ama haye ku dhalay weeye lagu oodanayo lagu amaanayo ka waran kelmadaas aan amaanto kale loo soo jeedin iyo warkii oo loogu duceynayo waxa ducay baa ahayd wax loo jeedin wiilkaaga wiilkiisa ku soo waran wiilkaaga wiilkiisa ku soo raaxo iyo tarantaadu ha dheeraato iyo amrigaagu waa ducay ahayd baa warka la isugu duceyn jiray baa laga helay qofka waayo warkii baa saameyn ku leh nolosha bulshada si toos ah iyo si dadban baa ugu leeyahay nabadgelyadii buu ku leeyahay dhaqaalihii iyo deegaantii buu ku leeyahay xogtii buu ku leeyahay diintii iyo cibaadadii buu ku leeyahay war baa la isgaarsiinay waxa loo leeyahay maanta bis wacaynka roobkii way nagu yaraaday ceelka ha la isku keeno barito nin waloba allabari allabarigaasi wuxuu ahaa hilib lasoo kariyey iyo caano dhowrto la yaado oo dhibaatada tii naga dhowrisaya oo dadkoo dhaba ay qof waliba ka wada qayb galo marka warka waxay u isticmaali jireen dhaqankooda dhaqaalahooda noloshooda xogtooda rajadooda colaadooda amnigooda waxaasoo dhan buu muftaaxaa sida maantaba power ay u tahay warbaahintu barnaamijkana guntiisa iyo gabagabadeedana ku jirnaa sooyaalka dhaqanka runtiina wax badan baynu faalaynay maxaa laga baran karayaa dadkii hore sida aynu sharaxnay noloshoodu uu warka ku salaysnaa warhelistuna u ahayd inay ku noolaadaan xogta ay helaanna ay ku dhaqmi jireen waxyaabaha sida weyn aad soo odhan karayso waa laga soo dheegan karayaa oo dadka haatan jooga ay ka qaadan karayaan maxay tahay aad kula talinayso horta sorska warka in la ilaaliyo isha warka meesha warku ka yimid dhalinyarada warbaahinta dambe ma eegaan warka ishiisa sorska warka isha warka in ilaha warka layska ilaaliyo waxaa kaloo laga ilaalin jiray wax nabadgelyada wuxuu dhimaya waxaasoo dhan baynu kula talinayna awowyaashu iskaga daydaan oo aanay qof walba warkiisa qaadane warka looga qaateenka raadiyaan kuwa sorskii iyo ama ishii warka kasoo baxayay taa waa kula talin lahaa waxaan kaloo kula talin lahaa idaacaddaan war lahayn idaacadba looma yaqaano maantada lafteeda waxaan kaloo kula talin lahaa inay bayaamiyaan sida ilaahay u sheegay oo beenta ka dheeraadaan wuxuu yidhi ilaahay acuudu billahi min ashaytaani rajiim suuratul xujuraat baan umalaynay ahayd in jaakum ya ayyuhalladhiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanuu haddii mid faasiqa war idiin keeno hubiya waa intaasoo qolaan xogogaal baahayn oo warmaqabtadii ah aad dhibaataysaan oo hadhowna aad isku qoomamaysaan markaad ogaataan runta wixii aad ku kacdeen marka waxa weeye diinta quraankana warku waa ku badan yahay warka laftiisa ah dee warka ilaahay loogu soo dhiibay jibriil malaku jibriil oo nabi maxamed loo keenay quraanka naba weeye kaalinta weyn inay taagan yihiin wariyaashu ku baraarugaan oo ay qiimaysu yeelaan oo aanay isbahdilin oo aanay dhaqaale eegin oo aanay been sheegin oo aanay shaksiyadooda qof kale amaahin haddaad nina ammaantid adigina isbaabiisid ummaddu been ku baran ilaahay ka cadhoon ayaan kula talinayaa dhallinyarada dambe oo sida awowyaashooda ay soorska ilaaliyaan dhegeystayaal waxaa intaas inugu eeg barnaamijkiini sooyaalka dhaqanka jimcaha oo toddobaadkan uu martiin ugu ahaa qoraa abwaan cismaan cabdinuur xashi oo aanu ku wareysanayna magaalada laas anuud ee xarunta gobolka sool intaynu barnaamijkaasi mid lamid a aan ku kulmayno dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. intaasi ayaan kusoo gebagabaynaa suyaalka dhaqanka halkaad weli nagala socotaan dhegeystayaal. Waa barnaamijka dhallinyarada ee laanta af soomaaliga v o washington. Haatana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha, waa kan Nuur Xasan. Mahadsanid danduray dhegeystayaal. Waxaa xalay dhacay kulamo ka tirsan wareega 8-deed ee koobka Europa League. Kooxda Arsenal ee dalka Ingiriiska ayaa guul muhiim ah ka gaartay ciyaartii ay la ciyaartay naadiga CSKA Moscow ee dalka Russia, kadib markii ay ku garaacday 4 gool iyo gool.
laba kamid ah goolasha waxa u dhaliyay weeraryahanka u dhashay dalka Faransiiska Alexander Lacazette halka goolasha kale ay u keeneen ciyaaryahanada Aaron Ramsey oo isna dhaliyay laba gool ciyaaraha kalena Atletico Madrid oo ka dhisan magaalada Madrid ee dalka Spain waxa ay laba gool iyo eber ku khaarijisay kooxda Sporting ee dalka Portugal Lazio oo ka dhisan dalkaas Italiyaanigana waxay 4 gool iyo 2 gool kaga badisay kooxda Salzburg. Goolasha waxaa Lazio u kala dhaliyay ciyaaryahanada Philip Anderson, Marco Barolo iyo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaro Ciro Immobile iyo Lulic. Ciyaarta kalena waxay dhexmartay kooxaha Rasenpolsport Leipzig iyo kooxda Marseille. Waxaana hal gool iyo eber ku badisay kooxda Leipzig ee dalkaas Jarmalka. oo Marseille oo Francis Ahwa laga bediyay waqti labaad ee wareega 8 ee Europa League-na waxa ay dhici doonaan todobaadka soo aadan caawana waxa jiri doona kulamo ka tirsan horyaalada Spain iyo Jarmalka kooxda Deportivo La Coruña ee dalkaas Spain waxa ay kulan ka tirsan La Liga Spain la ciyaar doontaa kooxda Malaga dhinacaasi iyo horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga-na hal kulan ayaa dhici doona Hannover waxay la dheeli doontaa Werder Bremen ugu dambeyntiina kooxda Paris Saint-Germain ee dalkaasi France waxa ay la ciyaari doontaa caawa kooxda Saint-Étienne ciyaar ka tirsan horyaalka Ligue 1 ee dalkaasi France dhegeystayaal xubinta ciyaarahana waa naga inta aad iyo aad u mahadsan tahay Nuur Xasan Nuur Buqaali haatana xaggii heesaha waxaan ku wada nasanaynaa codkii Maxamed Bike iyo heestiisi Ben Gool ugu dooday way aashiq filiga ku galay qof kula galay ahdi oo misana gabay ana way ka guuntay ahdi oo misana gabay gabay iga quantai voy aashiq liga ku galay qof kula galay ahdi oo misana gabay ana weega quantai ahdi oo misana gabay ana weega quantai na gummo ye qalbigi sakoyo gurma aashiq mayno aashiqi ku yaayo wa qof tan keno ye bishma gudko ye bengo lagu tidi iyaduna kumoye qalbigi sakoyo gurma aashiq mayno aashiqi ku yaayo wa qof tan keno iyo bishma gudko iyo bengo lagu tidi karna wali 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 kamaan heli karna wali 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 kamaan heli waxaan guud ka saartaa astaasi uu ku luqeynay Maxamed BK ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkan ee dhalinyarada ay wada jirka ay ku soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur iyo anigu Ibrahim Xasan Andre intan markan hawad kulmi doonana waxaan dhamaatay beeri leenahay sida ay u nabad galiyo Allah garna wali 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 kamaan heli garna wali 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 kamaan heli waxaan guud ka saartaa edanan wali kelin wana raali kaliya Valina, Valina, Akala Kuya